دولدا ايتوبيا او وجيس اعداد الزبل ماسيه دول اللي خري راشيس بينات كي عاد سوا يا ديب اوو جوكسيت اي قبا كميدا شيس كاسي دولدا ايتوبيا يا دبل ماسين ترى قلبيت كلبد هكت سي اي اوو انت احترام من نمد الاولاد من نمد السياسه دي جمهوريه فدرال الصوماليه سي اي حقيقيين الى دبل ماسيه ميدان اي كدغنت ان دولدا ايتوبيا كو دقميسو انا الى لنيسو احد ميدوغ افريقيا الشرعيه عالميه او اي هره او خورتي sidoo kale waxay xukuumadda Itoobiya si cad u sheegtay in diblomaasiyinta inaan marnaba balan qaadin in aqoonsi diblomaasiyad siinayso maamulka Soomaaliland Itoobiya sida muuqata dib u guratay qodobkii aqoonsi ee hore u sheegtay Soomaaliland inay ka qaybtay heshiiska ay ku siinayso dhulbadeedka kaasi oo si adag u goortimid dawladda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxay sheegtay inaysan qaadin talaabooyin ku dhaqan gelinayso isafgaradka kaas oo had gudub ku ah midnimada dawladda Soomaaliya heshiiskan ee horantii bishii sanadka qalinka ku duugay Muuse Bihi Cabdi ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abi Ahmed arintana ay maane saaxil ee Soomaaliland sheegtay in laba bil gudooda lagu soo gabgabeeyay dhameystirka heshiiska halka xukuumadda Itoobiya ay sheegtay taas oo bedelkeeda cadaad diblomaasiyad oo wajeyso si kastaba heshiiska safgaradka way gaareen Janaayo kooda bisha 2024 ee kala saxiixdeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abi Ahmed iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa dhalay dood weyn oo hor gabal ilaa heer caalami ah Weys Maxamed Xasan ee isku soo laayay telefishin iftiin Soomaali TV magaalada Muqdisho